hadda waxa gabagabobay 10 ka hore ee bisha barakeysan ee Ramadaan qof kasta waxa uu ku dadaalayaa inuu Alla ka aqbalo acmaasha soonka ee weeba darti waa fuxran yahay kuwa ay i'tikaaf kaga jira masaajidada kuwa kalena waxay heladooda iyo asxaabtooda afro ugu sameeyaan halkii ay isiraahdaan hadba halkaas ayaa liqabtay leh halka kuwa kalena ay ka baxaan kuleylka magaalada iyagoo ku soo afro daafaha magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland hadaba waxaa jira kuwa inta aan midna ahayn oo qaar koodan soonka lagu waajibin sida dadka xanuunka dhimirka qaba waxaa kale oo jira kuwa kale oo gidaarada darbijiyo kuwa oo aan cidna ku tiirsanayn hadaba ujeedka warbixinteenan waxaanu diiradda ku saari doonaa dadka aan soonku ku waajibin ee magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland ku dhex nool dadkaasi oo ah dadka maanka ka xanuunsanaya dadkani waxay ku tiirsanaayeen hundheelada ahna goobaha ay wax ka cuni jireen balse hundheelada hadda intooda badan albaabada ayaa loo laabay hase ahaatee waxaa jira mid dhif iyo naadir ah oo la furo xilliga bacda la furka inta kalese waxaa lala sugayaa haddii ay baqadaro sida qorshe uu yahay bisha Ramadaan kadib hadaba haddii innaga qof kasta wax la cuno heladiisa asxaabtiisa iyo qoyskiisa maxaa lagu tala galay dadka aan soonku ku waajibin hadaba waxaa muhiim ah in qorshe cad laga yeesho sidii dadkaasi dhimirka qaba ee aan cidna ku tiirsanayn ilaahayna inagu eegayo bulshada inteeda badanina aanay ku baraarugsanayn duruufaha ku gadaaman ee ay la dariski yihiin dadkaasi sidii wax loogu qaban lahaa ama loogu gargaari lahaa gaajada haysata ee ayna cidna u sheegan karin mid ka mid ah culimada Hargeysa ayaa sharaxaya sadaqada bulshada dhexdeeda faa'iidada ay ka leedahay faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah sadaqadu sadaqada sirta ahi waa tudfi'u ghadab ar-rab ilaahay caladiisa baxtiisaa siduu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa ku yidhi sida had iyo jeer dabku oo biyuhu ay u bakhtiyaan saasoo kale ayaa dembiga iyo dabka iyo naaraha sadaqadu ay u bakhtiisaa waxaynu ku helaynaa sadaqada waa waxyaabaha ina dhiiri gelinaya dacwata almalak malagii ilaahay uu soo diray baryadiisa baryada malaka iyo ducadiisa waxaa lagu helaa inaad gacan furan tahay ama aad wax bixiso maalin walba waxaa soo degaya buu rasuulku sallallahu calayhi wasalam laba malagoo midina waa ducayeen midina waa habaaryeen mid habaar buu taagay midina duca ka wax ducaynaya wuxuu leeyahay allahuma acdi munfiqan khalafa ilaahay qofka wax bixiye bedel siin kan kale isagu habaarka la taaganina wuxuu leeyahay allahuma acdi mumsikan talafan ilaahay qofka wixiisa haysta dhimasho sii dhimashadaasi ma xoolaha dhimanaya ma ehelkaa dhimanaya ma isagaa dhimanaya dee haddaad soo sokaysiisaa tiraada isagaa dhimanaya maxaa u kala hadhay waa habaar malag doctor cabdisalaam suluub ayaanu wax ka weydiinay xanuuno noocee ah ayay qaadi karaan dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee isugu baxay inaanay waxba cunin laakiinse iminka maadaama hudhaalada xidhmeen qofka inaanu xaafad ku xidhnayn waxaa dhici karta in gaajada xanuuno badani ay kaga dilaacaan oo waxaa dhici karta qofkii markuu daama hudhaalada cunto ka waayey inuu wax meelaha lagu tuuray banaanada oo cunto aan nadiif ahayn la kulmo cuntooyinkaana waxaa ku jiri dhici karta inay jeermis ku jiro xanuunada ugu badan ay qaadi karaan xilliyada waxaa ka mid ah jaundice oo kale noocyadiisa kala duwan waxaa ka mid ah TB-da xanuunada oo faafa ka mid ah waxaa kaloo ka mid ah xanuunada infection-ka oo dhan waxaa kaloo ka mid ah xanuunada maqaarka oo kale waxaas oo xanuunadaas oo dhan waxaa kaloo ka mid ah xanuunada xasaasiyadda oo kale in cuntooyinka meelaha lagu daadiyey uu ka qaado waxaa dhici karta oo kale inaanu qofku meelaha waxba ka qaadane oy gaajada badan ku kalifta maxaa hayday in xanuuno kale ku dhacaan sida tusaale ahaan oo kale marka calooshiisu qofkii maratay gaastari oo kale ay ku dhici karto waxa kaloo dhici kara in qofka awooddiisi ay hoos u dhacdo geesta kale wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland ayaanu wax ka weydiinay qorshaha uga meel yaala sidii loo quudin lahaa dadka maanka ka buka derbi jiifta dadka hayntooda dhaqaale hooseyso ee ku tiirsanaa cuntooyinka aan badnayn ee ay siin jireen hundheelada loo xidhay fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan waxaanu noo suurta gashay inaanu su'aalahaasi weydiino wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Yurub Abiib Cabdi iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaraddaasi waxaa jira dad aanay dee waajib ku ahayn oo ilaahay baanu ku waajibin sidaa kuwa dhimirka ka xanuunsanaya dadka derbijiifka ah maxaan kugu dhahdaayay jilicsanee nugul dadka xanuunsanaya iyaga laftigooda aan meel ku tiirsanayn
dad badan oo caankaas ayaa jira u baahan in la caawiyo ka wasaaradahan inta taageega waan caawinaa wixii ilaahayna soo galiya budget ugu jirtaan baan meelaha ka qaadnay qeydin iyo miseel waa ku bixinaa een uli waxaan xoog saarnaa inaan dayrta siino wax ay karsadaan meel kasta laga keenay wasaaradu maalo walba habadnaataan ba hayraatay waxay ka masuultahay wasaaradu dad nugul haday dib jiiftay haday dad indhalatay haday dad curyaamiina tahay haday danyarta daadalaysa wadii wasaaradda imkubarka dibadda soo martay dad badan oo danyaro oo toban ayaa ku soo aragtay ilaahay baa dadkiisa wax gaarsiiyay laakiin wasaaraddu waxay ku dadaashaa maalin walba boqol qofna ha ahaatee raashin ay karsadaan na siiso meel kastaa ka keentay caruurta aan helin daryeel waalidnimo iyo dadka maskaxda ka xanuunsan ee waa run oo dhibaatooyin badan baa haysta weliba waqtiyada rabadaanta oo meelihii ay wax ka cuni jireen baanan ka helin wasaaraddu sanad walba sanadadii ugu dambeeyey afartii sano shantii sano ugu dambeeyey waxaanu samaynaynay cunto kadibna waxaanu u qeybin jirnay dadka maskaxda ka xanuunsanaya meelaha fadhiya iyo caruurta yaryar ee qaangaarka ahayd meelaha iyaguna fadhiyeen helin daryeel waalidnimo ama caruurta dilbijiifka caruurta dilbijiifka ah sidoo kale waxay leeyihiin xarun center ay markay doonaan caruurta aan qaangaarin ay wax ka soo cunaan oo ay wasaaraddu ay gacanta ku hayso wasaaraddu waxay bixisaa raashin ay siiso dadka nugul ama hayntoodu yar tahay kulli roobka da-aan meel walba wada gaadin ma wada gaarsiin karno dadka oo dhan axmed siciid xirsiyo sidaa maflahaar cba tv hargeysa masha allah soo dhawaada la jaankaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121